degmada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag maxay ka dhigan tahay inay la soo baxdo calanka Soomaaliya ee buluuga Macaadoonkii muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soomaaliya ku soo biirtay maxaad kala socotaa cid rasmiga ah ee ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada halkani ka socday maalmihii ugu dambeeyay maxay ku kala duwan yihiin dadka deegaankaasi oo ka cabanaya gardaamooyin soo noqnoqday iyo xukuumadda Soomaaliland warbixintan ayaynu daboolka kaga rogeynaa wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag in muddo xilka hayay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istibir ayaa waxa soo noqnoqnaayay dhacdooyin ay ka cabanayaan dadka deegaanka galbeedka gobolka Sanaag kuwaasi oo ay sheegayeen inuu si gaar ah u bartilmaameedsanayo hase ahaatee dhacdooyinkan soo noqnoqonaayo oo ay qaarkood salka ku hayaan ilaalinta deegaanka oo ay xukuumadda Soomaaliland si weyn diiradda u saarayso ayaa waxa ilaa iyo hadda isku fahmilaa ciidanka loo xil saaray arrintaasi iyo dadka deegaanka waxana ay xukuumaddu si weyn uga soo horjeedaa dardargelin weynna ku samaysay goynta dhirta iyo dhuxulaysiga dhacdadan ugu dambeysay oo ka dhacday magaalada Qalloocato oo hoos timaada degmada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxa ay dhex martay ciidamada ilaalada deegaanka ee arrintaasi xukuumaddu ay u xil saartay iyo dad dhuxulaysata sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaali isku horimaad halkaasi ka dhacay ayaana waxa uu keenay inuu ka dhasho khasaare dhimasho waxaana tan ka horreysay dhowr iyada oo kale ah oo ay dadka deegaanku ka xumaadeen kuna eedeynayeen barasaabka gobolka Sanaag inuu amarka bixiyey subaxnimadii saakana waxaa degmada Ciilif weyn ku waabiriistay madaxda gobolka Sanaag oo arrintani xallinayay waxaana ay kulan la qaateen waayeelka degmada Ciilif weyn si ay xal uga gaaraan dhacdadan ugu dambeysay hase yeeshee umay suurta gelin oo waxa ku bilaabmay bannaanbaxyo dadka deegaanku ay samaynayaan iyaga oo ka xun sida ay wax u dhaceen sideed askari oo ku jiro taliyihii ciidankaas watay ayaana ku dhaawacmay sida ilo xogogaali noo xaqiijiyeen waxaana bannaanbaxyadu markii ay sii ballaadheen goobtaasi ka muuqanayay calanka buluuga ah ee waddanka Soomaaliya kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ka babanayay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool hase yeeshee baaris ay warbaahinta xogogaal samaysay ayaa waxa ay ku soo ogaatay inay kala ujeeday yihiin gobolka Sanaag galbeedkiisa iyo gobolka Sool qaybo ka mid ah shacabka Ciilif weynna ujeedkoodu ma aha inay calanka buluuga ah ee Soomaaliya ka taagaan magaaladooda hase ahaatee dhacdooyinka soo noqnoqday oo ay ka xun yihiin ayuu baatan keenay xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay ku jirtaa sidii ay u dejin lahayd shacabka kacsan iyo dadaalo dheeraada waxaana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda wixii ka soo kordha magaalada Ciilif weyn ee galbeedka gobolka Sanaag ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed